iya duga ba? Udgunko da kemaha Ulahiyo mokuli Udbatka iya duga ba? Amma farau aberiyo Geri adu nahiyo Amma farau aberiyo af madaw iyo ugar joogto waamu ama faraw abeeriyo giri aad u naaxiyo ama faraw abeeriyo giri aad u naaxiyo maroodiga af madaw iyo ugar joogto waamu inayahay wuxuu iga dhigayahay ogadi kismaayo kama boganin eegmada irdobe welika raunde adaiga irdobe welika raunde This is IK Hagi Channel. IK Hagi Channel. Ma
ogidi araraha hesaha amanta waxaan kugu asteya ogidi araraha hesaha amanta waxaan kugu asteya ishu qabata daalo ugada hargeysiyo ililada rugmanayo marka uba xadayirti ililada rugmanayo marka uba xadayirti ishu qabata daalo ugada hargeysiyo aragagu inan yahay wuxuu iga dhigayahay cadceed soo baxayso kama boganin egmada Oh,